وراي فان سيدي الباب كصوح ولا الباب كي هاف انا هو مارين يوب قعنت هي قنينه ما فهمت واي تيمر قعنت قنيه كم من سبب انا كرنتدي بابا يك تكتب وا دريم كارتا قف تيمر فهمت ها ابسط ده واي والله ما فهمت ما لو دفتو اسكنت السلام عليكم قلب وناكسن صباح وناكسن لما انا صاحبت ميل ولا بدون جوجتين حلو والله يكون تاي وناكسن حلو مخالك انا داوني سو ناكسن السونه قدم بو حيصله وانا اقول لك محبوس كتلك توس نغلا سوتان وشانل كينا محبوس كتفشل هدي انا نقعد صوت او ايتم مركو ليس انا صوب وقتي وحان سي عشمل كاو عشان سبسكرايب نو سيرت فيديو لايك صار وي فكره دا انا كومنت دا نو غريب صار ترى دا كومنت ان لسي جوجو لايك دا سلسي هدي انا ما سنتين كون صوت بدا شانل كينا تلفون كيوينتي كو ديبتي هاي ام في عنده خير ما تبدا هاي ام هناكسن تايو خيرو ما هايو gaariga baan saaso waan u sheegay arintan oo imid walaal waxaan rabaa inaan maxay tulay ciyaalkeed i tusti ciyaalkii waan u xiisay intaas oo sanama arag walaal ciyaalkii i tus ilaa haqaad raxmaanka rab xadbu ii kaliyay haddana waxaan kaba fikirayaa khatraay maadaama meesha aad joogtidu ogaaday aad ee kaba ha oo si fiican le telefoonka intuu kaaga soo wacay walaal ciyaalkii ku uri maani kale oo qurux badan maani kale oo cusub dhamaan saaxiibta meel walba adduunka joogtiin الله ما حب لا يستبطل الفيديو قال لك سر ما واحد عن استبيا لان سو ما لدي رجع دم ربا نارسيستيك ده ده صوبت نارسيستيك نارسيستيك متقن وادت هاد من هالنوران لو ضرب هذه مد ما كو أجرين واي هاد من هالنوران كبدا وحالة ده هاي سومالية دواي قدر على ده وحيكون ناشا هاي جرماني وهاي ودش عرور نن حنون سنو دبلا ninkii ayadii way kala tageen okay ninkii ayad hore uu kala tageen dhowr mar uu gacan ii qaaday bay tiri waa isdagaalnay oo idilay booliskan ugu yeeray banaan meel walba ugu garaacay okay waa li badbaadiyay anii caruurtii waa layla cararay meel meesha aan deganeen oo igu qabay 7 saac u jirta leegi okay hadda ayaan wad weekendiga marka alaabtii wixii dhan waa laga kaxay gabadhii iyo caruurtii weekendiga waxay tiri gaari aniga aan leeyahay hadalkeed waa idin sii deyn doonaa gaari aniga aan leeyahay ayaa aan iibinayay oo meesha iga yaalay waa soo baxaynay caruurtii meeshii laga raray oo ninkaas iyo adigii heesu soo dhawaanina dowladda dhex gashay xaraana tiin xaraana kala tiin maxram isum iman kartiin la yiri meeshii ay timid sida hadalku dhigtay gaarigii si u iibiso oo looga sii iibiso ilaan hadda gaariga iska iibinaysid waa inaad saxiixid soo ma okay marka meesha timid calay hal ruuxi dhacayba kulley ninka waa islaa xiriirina oo malaynaya ninkii ayaa guriga ugu yimid iyadii caruurtii guriga ay joogeen gabadhii guriga lahayd uu soo wacay guriga uu igu yimid wuxuu yidhi gurigayga ii raac guriga ii raac daba isbaratay isma dayso way mogtay inuu dabsaaruu rabay way diiday say hadalku dhigtay dabsaarkii ay diiday markaasuu kusoo booday gabadhii horteeday tir guriga uga garaacay uu qaniinay gacan ka goostay uu fiir iyo haraadiisu ugu waday waa suuxday gabadhii gacantii oo dhan waa go-antay ayadaa muqaalka dhammaystiran waa idiin siin dayn doonaa waraysay bixisay sidii baan ku seexanay habeenkii subaxii marka hadna caruurtiisu waan u kaxeeyey waxaan ku dhigtan hawlahayga soo dhammaysanay waa kuwaa caruurtaadii la sii baay way okay arrimahaygii baan soo dhammaystay caruurtaydii baan la soo baashaalay isagiyo la baashaalay maxay tolay aan ugu yimid halkaan ugu dhiibay baan ka kaxaystay inantii baan gurigeeda tagay dabeetana iska habeen bayba noqotay waata ugu tirina aroortaad iska baxday iska joog gabadhii sidii uu ku dilay habeen hore uu ku garaacay uu gacanta qaniinyo gacantii oo dhan uu dilaaciyey feer haraatiisu ugu wada caruurtii way hordaayeen waka waa sheekada waa kasoo kala booday waxay tiri maalintii habeenkan imaanay buu soo ogaaday oo dad baa u sheegay oo waxay dhaheen ilm caruurtaadan soo aragnay gabadhii uu soo wacay way joogtaa iyagu sidii ula hadlay caruurtii ii dhiibu yiri caruurtii marka anina xariis baa i gashay waa u dhiibay bay tiri say hadalku dhigtay meesha wax badan haysta u marsan kadib habeenkii uu yimid caruurtii hurdayaan maalintii dhan uu soo haystay caruurtii habeenkii markay guriga keenay iraac buu yiri way ka diiday wuu dilay booliisna uma wici karto ayadii caruurtii halis waab laga qaadanaa booliis hadday u wacdo maanta dacwadii ay u sheegto oo ninkii ay dilay dhahdo waa laga qaadanaa sababtoo ah meel la yiri ninka laga kaxeeyo lala qaxay 7 saacadood u dhexayso ninka degan yahay laga waday oo xataa meeshay degantahay laga qariyey iyadii caruurta ninka laga qariyey ayay timid oo dagaalka meesha uu ka dhacay hadduu asaga aadi lahaa oo dagaalka meesha ka dhici lahaa uu isoo weeraray dhiilad waa la xirdaa ninka laakiin ayadii oo la yiri aadi ninka iyo caruurtana ha tusin ay meesha uga tagtay ee caruurtii tustay ay waka marka booliisna uma sheegi kari bay tiri
dad xanuunsan jiro dadku cuno gabadhana qalad badan bay leedahay kulli anoo meesha tareenka kasoo degaynaa dadna arkayo sidii loogu sheego gabadhii gurigeedu soo wacayo waxaasoo dhan waa khuraafaad intakale wuu dilay wax dhan hadhaa laakiin marka hore ee imaatay magaalada way is ogaayeen ilaahay jirta waa soo socdaa waa dhuuqdhuuq soomaali waa taqaanaa lisma daaya daw isbaratay dhuuqdhuuq sheekadii la xumaatay habeenkii umalaynaa gabadhii kale guriga soo bax markuu dhahay calaa xaal ilaahay dhib dhaamo meesha caruur hadday joogto gaalo soo gashan waa iska halis meel lagu dhahay ninka ha ka ag dhowaanin caruurtan ha u geeynin daa tagtay oo lagu soo dilay dee ma dacwoon kartid qaladka marka waaarumaan arkay message aad iyo aad siday waxay u jireen inaad er bal iga dabagee sheekadu waa kulba dhinac bay ka baxaysaa waan ku jira sheekada maad fahmin aan markaa kaa dabageeya ma fahanta way aan isku qabna wala degan dhowr jeer buu ii qacan qaaday ma fahanta way qacanqaadkaasina wuxuu ku yimid naaga badan oo dayska bulwada abuu dhex galay ma fahanto aniga magaaladii la deganaa iminkana doorta muu degan oo dabaad aragtay in badan anigoo naaga is eryanayna ama islaynayna dadku sababta ma ogana waxaan waa xidhiir dheer ma fahanta waa sheeko dheeroo gunta ka baxaysan maalinba wixii anagu anaga dadkan is ogo waa kooxo waynu isfahansannahay laakiin marba weji bay u sameeyaa si ayna wejiyadooda usoo bixino anaguna wallaahi bilaahida waxaas idhaahda waxba maxay tolayha kusii fadeexad hasii gelin ma fahanta oo dee qof ka sheekaysa tanin qabi jiray iyo waxa aniga wa ila fool xumayd ma fahanta markaa waxa weeyaan sheekadani sheeko xiriirsan bay ahayd sheeko dheer bay ahayd ninkaas howlaha iyo markuu ka bixi waayey mar wal oo kastaba lay sheego ama laysoo tuso ama laysoo duubo sagiyo ku dhex jira howlo kale uu markuu guriga imaado waan isqabsan jirnay ma fahanta kabaxdi walaal wuu ii qacan qaadi jiray halkaas laba jeer ayaabu maxay tuulay la xidhay intuu ii qacan qaaday marna xaamilan ha marna maan hayn labada jeerba waa xarig baa lagu xukumay labadii jeerba kooxihii uu watay iyo dadkii magaalada deganaa ee magac reesh isxaaq sheeganayey wallaahi oo billaahi oo talaahi kuwii cid iigu xigay aniga waa lay dhalay ma fahantay burcaan ku dhashay intaana kusoo la ekaada kuwii igaranayey baa ima imanino ima odhan xitaa saad waxu qabtaa iyo siday waxu jiraana intaa lacag laga uruuriyey iska uruuriyeen ayaa lasoo daayaa ma fahantay meesha qurbaha waa oo waa lagu hoogay anagu waan yaabana dadka malaakin inaa la siyaabaan sirta yab dabeetana maxay toolay markaan arkay de inay aniguna mar wal oo kastaba reerka tolkayan aan kasoo jeeda waxay igu yidhaahdaan intaasaad kusoo dhexla ekaata way ku dhalan caruuraad u haysa iyagaaba tahayba e haddii xushoon waayeen oo kala hadh waayeen de anagu iska daa ma fahanta wallahi way farahayga qaad mid keliya xitaa waa maxaad ka rabtaa idhaahda waan waaye garab baan waaye cid baan waaye ma fahanta kaan xitaa ku cadaada israada waa inaada erka yaha lagaa rida ninba ninbaa la tusaayena wixii igu odhan jira way ku dhaleen maxay toolay caruuraad u haysaaye maxay kaa rabaan ay kaa deliyaan maxay sid bal waanu eegi doonaa hadda ma fahmaysaa calaayi kulli xaal dowladdaasaana kala dhex gashay dowladdaasina waa taasoo dee garabkiisa lasoo istaagay aduu xaalado badan baa isoo jeexjeexay markii ugu dambeysay ii qacan qaaday suuqu dhexdiisa anuu joogo caruurteeda kula dhex qabsaduu igu yidhi caruurteeda naayaa keen markaa ugu dambeysay caruurtay qabsanaya waxa weeyaan markaanu isla rafaadnay uu ina fur waayo inan qabi waayo barbalooyinkiisi igu batay baan dee waalidka ayaan ku ura anigu ninka mana doonayo mana rabo warqadaydiina ima siinaya imana qabayo warqadayda halayga siiyo ninkaa aabayaasha iyo aniga iyo wixiiba go-aan waxay ku gaarin markii loo taag waayo inaa layga fasaqo fasaq baa laga soo qaaday waalidadii shalay isku kaaga meheriyey maantana dee inay maxay toolay sharciga islaamiga ay waddaday kaga mariyaan sidii hawshii uu la soo hadlay wax reerkooda iyo aabihi iyo waalidkiisa sidiiba dabeetana lagu yidhi inanta ammaanka ugu dadaal meesha waxaa jirta yurub dade ninku hadduu shaqaysto caruurihiisa lacag baa looga soo gooyaa
maalin maalmaha kamid baa dabeetana lacag lagu soo lagu wareekeen maxay to lacagta caruurtii malaa waxay waraaqaha loo soo diray magaalada suuq dhexdiisa anagoo iska marayna ciyaalkaygu la dhagay ciyaalkayga hayaay ma waxaad doonaysaa imikaga warqadana soo samaysata waxay doonaysaa inay nima soo xaraysato ina lacagtaydani waaban kaa qaadanayaayo keeno suuqa dhexdiisa dabeetana caruurta yar baan ku ur waa dariiq bay leedahay ma fahantay waxba ilmo yaro suuqu dhexdiisa jijiisan kala jijinta ma qurux badnaa ilmaheedeena laga dhex qaadine haddaad doonisadanaa kuu saxeexaysada caruurtaada haysani side orod tag baan ku urda dariiqeeda mar ma caruurtan anigu malay baan dariiqu maraayo feer buu ii dedejiyey waa magaalada dhexdeeda feer buu ii dedejiyey waa magaalada dhexdeeda magaalada dhexdeedii way kow baa kaaga siinaya oo noolaan maysid oo wallaahay u bilaay oo talaahayo uma dilaahayo dhaba arkaysa kaalamus maalki waa boolis lagu yara halkii baa lagu xidhay halkii buu aniga lanti hanjabaadihii iyo wuxuu sameeyeyo tii hore meesha ka taalo gaaladu waa qaraacnaa taba dadkiiba way dabeetana waxaa lagu yiri waa la xidhay dabeetana waxaa lagu yiri meeshan ma joogi karaysid balad eeg hadda lix bilood xarig baan u tagnay lixdaa bilood waqtigaad haysataa annaguna waa ku caawinaynaa adiguna iscaawiyo gobolka alaalo gobolkaa doonta jarmal guri kasoo raadso hadda ma fahmaysaa dabeetana maxay toolay hayo baan idhi anigu yoota soomaali maxamed ama dilaal ha noqoto ama caawin ha noqoto guri iisoo raadiya saasaa la idhi aan leeyahay ninkii ha loo garo balanbeekata xarigi saddex wiig markuu ku jiraba waa la kanba iyaguna dul taagan yahada laadilo sidii usoo socda gurigiiba soo galay isagoo cirkaa maraya sab dhexe marka anigu guriga meeshaa degana waa guriga ugu horeeyuu ahaa albaabku dhaluu ahaa ma fahantay albaabkiibuu ciyaalka yar waxay ku ciyaaraan lugta ku jiidaan qoolaha ma aragtay ayuu sidii ula dhacayaba albaabkii waxaan ku leeyahay kusoo jijibiyey reerka guriga ilabaa korka degan waa qayliyay helfa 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 ma fahantay booliski baa la wacay booliski baa ime ninki waa la xira dabeetana ana magaaladii maalintaasa layga soo kaxeeyey waxaa laygu yiri halkan ma joogisid ninkan si walba maxay toolay waayo ma faamiili baa meesha u jooga dadkan contactiga ule mar walo kasta caawinaya waayo waa lay wareystay ma garanayo mooyi dadkan waxay iga rabaan mooyidooda baa ku uri ma fahantay wax faamiiligiiso isku dhow yihiin aniga jarmal u jooga aan ogahaya maan garanaya maba jirta baan ku uri ma fahantay hadda laakiin qabyaaladaa dadku madaxa ka gashay baa lagu caawinaya da anigu boolis ma odhan kara qabyaalad ba lagu caawinaya anigu leebel baan oosoguyaaray hebel waxaan ogdeeno faafaahinba ma fahantay wax faamiiliga meeshan jooga ma jira baan ku uri baan aqaanaa dabeetana waxa laygu yiri hadaba meesha ma joogisid caruurta yar iyo adiguba waxaan ku geynaynaa gobol kale waan ka dhaga adayga waayo baan ku yiri guriga waayo meel fiican baan deganaa guriga dhexdiisaan ku shaqaysanayay waxaan ku leeyay guri weyn baan deganaa nolol fiicanoo iskugu kaytoonsan baan ku jiray ma fahantay kabacdi waa u qaadan waaye maya baan ku yiri waa ka cagjid waxay dambay waxay gu yidhahdeen may awlaadan iyo naftaadaba waan badbaadinayna haddaanad naftaada raalli ka ahayn ina la badbaadiyo ood meesha jeclaysanaysid walaali macaala caruurtan iska keen adigu iyo isaguna dee meesha iskala soo baxaysan idinkeedin taalla ama kaaaadke shaashada garaaca shaashada garaaca 700 baad yaad maraysaan markaan commentigoon idiin furi doonaa shaashada garaaca 700 baad gaadheer adi kale commentigo idi xilnaan saasuu noogu xilnaanaya meel ku nifisteen aad waayeysa kabacdi waan yeela anigu waan ogolaaday waxaa laygu yiri guri waxaa lagu geynayaa gobol kale maxay toolay farao hawsa maxay toolay dharkaad ku seexanaysaa guriga ayuu alaabbaa taalla maxay tol waxaad u baroosanaysa meeshan taallaa ma jirto gurigaaga dharka hurdadaad ku seexanaysaan iyo dacaska keliyaad suliba ku galaysaan soo qaata baa layidhi wax kalaa soo qaadina waa guriga afarta maqsin ahaa ee waxaan ku leeyahay wax kasta dhex yaaleen baan ka dhaqaaqay
واي وعروتي بدرتوت يدب دبعت راس ونكا سيكيست واي حال كيبان سند إيه بركو تري تلفون كاسن كقيلين تري وقفكي مربا محاي طولي ويلبان طولي محاي طولي عفري إيه صدوني ين وديبي كوريغا إيلان كيبان محاي طولي ويحي سوماليا مبا أين علابتا ويحي يبسن كري إيو ويحي قابان كرابت دي مفهمت halkii baa hawsha suku kala kacday gaariga baa soo halay ugu miimisanaay meesha yaalay gaariga wiilba ii ciiday gurigiisa ii tagay sidoo u yaalay abdal laba saddex sano waxba kama haray inta ka hadhay sanadkan ka hadha waay inta soo dhan gaariga meel buu iska yaalay ka baxdi maxay toolay inuu xigu rito dayla tan ka bishan ugu dambay walaal guuraya ma fahantay waay soo doono gaarigi waxaan ku dhaw walaal iib u raadi inaan iibiyaa rabaa iib iyo nama kalena waan u diray iibkii baa loo soo helay qofkii iibsanaya baa layla balan loo ilayga qabtay okay gaariga buugkiisii iyo oosfeeskiiga gaariga maxay tahay qofka iibinaya loo baahan yahay saxiixaydi baa loo baahan yahay waan ka fursan waayay inaan magaaladii tago way waan tago waa iska tawakasha way gabad magaalada dhex dadka taan isla qaan meesha waa tuulo yar dadkuna haddana tuulo sii wala degayna magaalada dhexdeeda guriyaas looga helaa adag inaan sin kala oo maxay tuulay gabooye ah ayaan isla qaanay la wadankii baan magaalada dhex degan baa wacay guri waxa ku jirtaa guri haymka dadna faanti guriya haymka dadku markay sharciga ku sugaan gurigaas ayaan ku deganay marka waxa isla sabtida waa tan labada lagu la balasan yahay een ku soo kala wareega deetana soo ba fulba gaari tareenkaaga ku soo noqdo ma fahanta way ka dhacdi sidii barkay haydina tibaal nibi baan hooska Soomaali badan bay iska ag joogto shoo markiba Soomaalidi meesha joogtay rag meelaha joogjoogay baan inaan tibaa ii timid waan israacnay gurigeedii baan aadnay Soomaalidi shoo meelaha joogjoogtay baan markiba wacday wariyaha heblo he oo waxaan arkay maxay toolay caruurtaadii iyo khatare halkeey joogtay baan hooskan ku eegnay heblaayii la socotay way islaam markiba heblaayadii baba soo wacay anagu wala joognay tanu iska marbeelnay ashayna nabaabna la soo wacay ba way dabeetana waa ka yidhi heblaayo hee ma khatarii khataraa kula joogtaa maxaad iigu dhiib telefoonka telefoonkii weyna tii ku dhiibtay haayo ma fiican tahay khayro maad tibido haayo ma wanaagsan tahay khayro maxaayo gaarigii baan sidaas waan u sheegay arrintan u imid walaal waxaan rabaa inaan maxay tuulay ciyaalkeed i tustid ciyaalkii waan u xiisay intaas oo sano ma arag walaal ciyaalkii i tus ilaahay ha qaad raxmaan kara maxad buu ii keliyey haddana waxaan kaba fikirayba khataraay maadaama meesha aad joogtid uu ogaaday ata ee kata oo si fiican le telefoonka intuu kaaga soo wacay walaal ciyaalkii ku uri khataraay idinkay sayeen ninkan iyo ciyaalkiisu ismuu haynine maxay tolay tus adduna fahmaysa oo ha ku hadlo faxo magasaan ku uri waaye walaal birri toole labada ballan baalneeyo gaarigiiba ninkeyga iibsanayaan la kulmayaay aa magaaladan kuugu keenaya waaye walaal birri sidii baan ku siixanay habeenkii subax markii hadna arrintiisu waan u kaxeeyay waxaan ku uri tan hawlayga soo dhameysanay oo waa carurtaad iyo la siibay waaye okay arrimahaygii baa soo dhameystay caruurteedii baa la soo baashaalay isagiyo la baashaalay maxay toolay aan ugu yimid halkan ugu dhiibay baan ka kaxaysaynayti baan gurigeeda tagay dabeetana iska habeen bayba noqotay waa tagu jirnaa aroortaad iska baxday iska joog maxay toolay haye sidii baan habeenkii iskaga joogay bal intaasuu lahaa ii joojinayay lahay muxuntu ka waday waaye ba xilligaas waxba noqotay shantii galabnimo ee noqotay inta iska daba warwareeginay magaalada aan degan iyo taan joognay 7 saacadood bay isku jiraan ma guureyn karayo caruur yar intaan lama guureyn karayo waxba uma fikiro waxa si dhan waarna aroorta salaadta iska baxa waarun ha ah dabeetana maxay toolay sidii baan waayahay idii iska joogo bal ninkii anagoo intaanu cashayna inantii labadiisu caruurtiina hurhurido anaaniya inantii fadhigii midna kaa ku jiifta midna kaa ku jiifta tiktok iska taataalanayno marka
inantu guriga ay degantay guri leen ku jira weeyaan afar maqsiina suurgiya kicada dadka ka kala dhaxayaan qolqol baa loo degan yahay ma fahantay way inanta ninkeed motion buu u aaday shaqo kuligeed baa joogtay way ilaahay abuurtiisa albaabka dig un baa siinayo furaha kumaanaan ugan waayta waxaanu dareenaynaa naba jaw degan baa ma fahantay way inankii هل مر أدابك أنتو ساقرة عامش أغلى الملايين أدابك القراعيين كلام رلبات كنا وابس سقيبة نبهرك كم بعد نهاية وابن بودنا شو نجيب نسكب الناس وده وزو محاي طالعي إيه ما يسكت شو بشو على عرمت نويس إحنا لما يسكت شو قو محاي الخبر إنا كل واحد لا ربع هاي ولا سود ما يعني مر جروجيجي مثلا كورماني قام جروجيجي يلا كتانا إنا ولا هذا لا ربع ولا عرب walaal ma waala hadal ku tii meel kasto way ku furan yahay ha safariisa inantina safariisa walaal maxaan ku kala shaayay sharab maxaan cabsayo waa ku biyaa siyo koobka biyo saqanta ugu haya way waan ku tabayay dadka hadalkii in mar iyo ma ku raaciyo maxaan ka daba doonayaa hadalkii baa laga xumaaday way marka ma buu fariisan ba isaasi u taagan yahay marka maxay markaasaan sidoo soo uu ku soo dhaqaatay marka aan moobilkan saa u eegan isku kareeyay waxaan sidoo mara fadhigan agtaad uu soo fariisanayay ma buu fariisanay halka ishana qeyb uu ii galiyay haddana kii labaad buu halka ii galiyay mar labaadkii aniga oo dawaxsan baan iska lay ma dhaabta marka gabadhi kalena waa ku ag joogtaa marka eelantu way ag joogtaa demeesh inta ciyaalkii baa hurda waxa ku leeyahay gurigu waa hal qol oo dareemis intaas oo qof yaalaabaha dhex taala yaani inta carruurta yareeyay hurda ay qaqay ee labada qof ee waaweyn ay isku raaran ma dareemi kartaa ma fahantay ma doonayaan ku demeesh waa social media walaalay inoo waxyaalo badan aan ka sii faafahiyo ma fahantay waa iska dareemi kartaa in kaaf kale ku darsay alaay ku xalinki waa isla jiitanay albaabkii isagu nigna gurigu kula jiraa TC kalena banaankii taagtay aniguna gurigan ku wala jiraa deetareyntaan iska furfurayaan saa u tuuray baan sid albaabka soo xiray albaabkii haaf anigoo marinayo qacantayga qaniinay ma fahantay way deemarku qacanta qaniyay iga miciisaday daana korontadii baa iga tagtay waa dareemi kartaa qof deema fahantay ha absolute ha way oo laba feedna lagu dhiftay iska dabaxsanay ma fahantay hadiyad marka maxay toolay ma balwad buu lahaa marka isagoo ninka balwad bulay ah anigu wali isagoo balwad isticmaalaya ma arag laakiin marka la baaliyay xarigadan iyo waxan iyo dawladdu la soconaysay waxay ku tiri dhigkiisa iyo kaadiisaba ay balwad baan ka helnay igu dhaxdeen wuxuuna isticmaalin ma jirto haa qof normaal inta gurigeedii ku yimaado waliba aad caruurtiisa hayso ee dadka feero kuuma bilaabeen waxba jiray aa way dawo ka saasay wuxuu dhacay ha inka caruurtii iyo magaaladaadu ma ku noqotay ha ha isla markiiba gurigeeda uu badan dalbado gurigeedii baan dhimay noo joogjoogin baa ha alxamdulillah weynaad raadad maanta gurigaagii nabad qabto laakiin qaladka horta qof noocaasa khadraay arurti ba ka yara qaylan sabab malaynaya khadraay waxa jira qofku mari daga baa la yiraahdaa hadda laakiin mar labaad daga saaniga istagay qof aad taqaano qofka waa qof aad muddo soo wada noolayna naftaala halis dibi wadi oo hore ma gacan buu qaaday baa tiray qofka noocaas ah inaad aamintood waliba ubadkaagi u dhiibto ayaaba halis ahayd oo ubadkaagi intaad kaga sii tagtay ubadka laftigoogaaba halis galayba laakiin wax kasta waa qadar weeye way dhaceen oo reer waa dhacday imiko waan ku dareemi karaa sababtaadu waa aamusan tahay aanad wax kale u qaadin waan dareemi karaa anigu qof dee qurbaha muddo joogay baan ahay maadaama deegaankii ku soo noqotay laga kaxiyay markii hore waxyaabo badan baad xeerina saban dareema laakiin qalad kaasoo kale iska ilaale haddii uu ilmihiisa xataa doonayo dee socialka qolooyinka adiga ka marka hore ku kaxiyay baa la kulmi siin kartaa ogolaanshi ilaa uu helo oo warqad la siiyo uu ogolaanayo ubadkiisa mooye lama kulmi karo ninka inta guri kuugu yimid ee gabadh saaxiibadaaya ee gacan kuu qaaday isagoo cidla kaa qabtayna muxuu kugu samayn lahaa maanta miyaad noolaan lahayd kaubu kaa siin lahaa intan waa sahalan anugu aaminsanay
الحمد لله ويه